madaxa xukuumadda dowlad goboleedka galmudug sheekh maxamed shaakir cali xasan oo ka mid ah hoggaanka sare ee ahlusunna ayaa v o a u sheegay. runtii waxyaabaha hadda qalalaasaha oo aad dheertaan dhacay waxyaaba cusub bay noqdeen oo aad iyo aad aanaan ka malaysanaynin xagga dowladda inay ka yimaadaan. annagu haddii aan nahay ahlusunna waljamaaca, haddii aan nahay galmudug, ma rabno in hal qof uu naga dhaawacmo ama hal qof uu naga dhinto. ma rabno, bulshadeenna uma rabno, deegaamadeenna uma rabno. meel haddii wax nooga dhaawacmayaan ama nooga dhimanahayaan, annagoo walaalaha madax furashada loo haysto, xoraynayna inuu ama naga dhintana ama naga dhaawacmo. taas ayaa diinteennuna faraysaa. annaguna aan doonaynaa inaan isu bahaysanno dowladda federaalkana aan ka rabnaa inaan masalanba inagu gacan siido. macalin sugaal cali guuleed oo ka mid a culimada galmudug ayaa dalbaday baajinta wax walba oo keeni kara iska horimaad dhex mara bulshada wada degan deegaanada galmudug. midda kale waxaan ujeedinayaa culimaadiinka ahlusunna waljamaaca walaalaheen, waxaan uleenahay walaalaheen, waxaan leenahay culimadeenni baa tihiin, agteenna waa karaamaysan tihiin. halgankii ahlusunna waljamaaca ee ka bilowday 2009-2010 dhexe wuxuu ahaa mid diinta iyo caqiidada iyo dadka soomaaliyeed oo goboladan dega lagu xoranaya awalan, gaar ahaan guud ahaan la rabay ummadda soomaaliyeed lagu xorayo nimanka ayagaa dhibta badan. ma ahayn mid aan ku raadinayno mansab adduunyo iyo baawar siyaasadeed ma ahayn. waxaan filayaa inay ahayd ahlusunna waxay halgankaas u galaysay inay ku sinto sistem guud oo dawli ah oo cadaalad ah oo la wareega xilkaas ay culimmadu hayaan, ay u guntadeen, ayagu isu direen. waxaan rajaynaynaa dowladdan hadda joogta inay tahay sistemkii ugu wanaagsanaa, sida aan guud ahaan dadka soomaaliyeed arko, sistemkii ugu wanaagsanaa wax lagu rajin lahaa inuu yahay. waxaana deeqa dowladnimo nama deeqo jamahdaysi iyo gobolaysi nama deeqo. midda labaad waxaan u dirayaa dowladda soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo hadda hawsha ka wada caasimadda galmudug dhuusamareeb, waxaan leenahay shaqaaqooyinkii intooda ha ku ekaadeen bulshada isku dhaceeda iyo waxa weeye kala shakigeeda ha la ilaaliyo. dowladdii guud waa idinka, dowladdii waddanka waa dowladda dhexe. dowlad goboleedkii galmudug oo 4 bilood dib nooga dhacay oo aan sugayna intaasoo loo dhagataagayena sidii loo dhaqaajin lahaa falankeeda ha la galo. culimmadu waa culimmadiinnii, bulshaduna waa bulshadiinnii. cid kale qoqob iyo waxa weeye kanaa waxa weeye igu mabda'a iyo midna ma jiraanin. hawshii hore, hawshii intaa ha ku dhammaato, dowladda soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudahuna hawshii ha dardar geliso, ha dhaqaajiso. insha allah taa intaan ku baaqayna walaal macana ma garab. sheekh maxamed shaakir cali xasan ayaa bulshada ka dalbaday xalinta khilaaf kasta oo dib u dhig ku keeni kara dhismaha dowlad goboleedka galmudug ee haatan loo darban yahay. sheekh shaakir, ma jiraan wax wada hadalla ah oo xal looga gaarayo xaaladaha ka taagan oo galmudug, ahlusunna iyo dowladda dhex maray? arrinkaasi waa midkii aan ku dadaalayna waaye, waxaana rajaynaynaa inay si wanaagsan ku dhammaata, rajaynaynaa haddii alla idin. xiisadda hadda taagan waxaa jira warar sheegaya in deegaano ka tirsan gobolka galgaduud oo iyo gobolka hiiraan oo horey ay ugu sugnaayeen ciidamada ahlusunna ay haatan gacan ku haynteeda la wareegeen dowladda, arrintaa ma jirtaa? ciidamada maamulkii jiray oo halka ka jiray oo galmudug ahaa iyo ciidamada dowladda labaduba gacantay ku hayaan, haddana gacantay ku hayaan. amnigiina waa ka wada shaqaynayaan, haddana waa ka wada shaqaynayaan ilaahay idanka. dhuusamareeb xaaladeedu waa sidee hadda? dhuusamareeb xaaladeedu waa degan tahay, aad iyo aaday u fiican tahay. ma jiraan xiriir si gaara idiin dhex maray adiga iyo wasiirka arrimaha gudaha oo haatan ku wada sugan galgaduud? waa jiraan, in badana wada xiriirnay, waan isu nimaadnaa, waana ka wada sheekaysanaa masiirka galmudug, waa ka wada sheekaysanaa, waanana wada quseeyaa. wanaagga inaan ku dhammayna ayaana rajaynaynaa biidhnillaahi alkariim. cabdiwaaxid macalin isaaq, v o a galkacyo.